ormada hal laayo waxaad ku laysan waad haysataane ormada madax hal jibiyo kuwa xitta islaamka ah oo diinta xitaa ugu jira oo ormada ah oo masaajidada ugu tukanaya laayo waxaan rabaa inaan meeshaan inaan maanta inaan fariin ugu jeediyaan rabaa in oroma ay guriyihiina la wareegan oo oroma ay qabsadaan oo wixii timo jaray iyo wixii maqaaxi ka shaqeynayo iyo wixii guriyo dhisaayo iyo wixii wuxuu la xog yahay magliga xawda ka jira qof kasta oo Soomaaliyeed oo muqaalkeenii hore ee aan oromada uga hadlanay daawaday dhameystay sii sheer garay lay gareeyay qalbigan ka salaamaya waxaan bilownay ururka koortaga oromada iyo tarxiilka oromada iyo raafista shaqadoodii ugu horeysayna waxay ka bilaabeen magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxaan haatan idin la wadaagi doonaa sawirrada iyo warqadihii lagu wareejiyay oromadii ku sugnayd gudahaama Puntland iyo gaar ahaan caasimadda Garoowe iyadoo loogu baaqay 24 saacadood inay uga baxaan gudahaamba deegaanada Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ama Puntland muqaalkan iga sii sheer gareeya arrin yaab leh waxay ka taagantahay gobolka Doolow oo aad rabo inaad gaarsiisan caadi ayay ula wadaageen gobolka Doolow waxaan halkaan idin kula wadaagi doonaa warbixinta nin aad u xanaaqsan oo leh halal laayo xataa kuwa muslimka ah sira yaab leh ayuu banaanka keeni doonaa isagana waa daawan doontaan waxaan idin akhrin doonaa warqadda maanta aynu wareejinay ururkeennana qofkii ku soo biiraya waxaan ka codsanaynaa in uu ku soo biiri karo xilli walba meel kasta uu joogo muqaaladeennana fogeeya nadiyadan ma ahan wax maanta aad dareemi kartaan balse 5 sano kadib waad ogaan doontaan hadday hadda Soomaaliya sida ay tahay ay ku sii socoto laygta laygta aad baan idin salaamayaa gacalayaal YouTube-kanana subscribe saarta waa tan warqadii maanta oromadii ku sugnayd gudaha Puntland lagu wareejiyay waxaan idin la wadaagi doonaa ninkan sawirkiisa aad u jeedaan wuxuu joogay hooyo Soomaaliyeed baa ii sheegtay in cadeysay baa dhistaan ku sameysay Muqdisho wuxuu sheegan jiray hawiye saxanuun hawiye miyaa qol jifi hawiye ayo aan la garanayn oo dhankaas Itoobiya ka imaata ayuu sheegan jiray wuu ka soo tagay wuxuu imaaday Hargeysa uu ka shaqeyn jiray wuxuu sheegtay Garxajis jifooyin ka tirsan oo Itoobiya degan wuu ka soo tagay Puntland iyo Boosaaso imaaday wuxuu sheegtay Abasguul niman la dhaho oo Itoobiya degan waxaana la ogaaday inuu yahay oram wuxuuna ahaa sirdoonka dalkaasi Itoobiya raggii ugu halista badnaa uguna dhagaxta badnaa isu maqan lagu maqan yahay Soomaaliyeey idinku iskala qabiil leeyahay waxba igama galen balse waxaan rabaa fariintayda iyo fariinta ururka haatan hawshan ku jira inaad nagala shaqeysaan waan staasana ku wadaynaa ilaa taa ka dhulka Soomaaliyeed laga weyn doono war qorshaha oramada inuu ku soo gashay waa qorshihii lagula wareegay mooyaale dirir dhabe gudahaana ah dhulka Soomaali galbeed way la wareegeen xaqiiqada runta in lagu kala qarsado ma ahan la wareegay jigjiga waa ogeyday salaay wixii ka dhacay macaatab in la soo dhigay haye waxa ugu ayaanka daran waa Soomaali kililka oramada lama ogola inaad meel yar saafar u saadid inta ku soo qabtaan oo tiirsa ku suraan bay madaxa hoose ka garaacayaan saasa naftu kaaga baxaysa inaguna waxaynu ka baryaynaa war deegaankayaga nooga bax maskaxdan ballaariyo fakara xisbaandi ku sameeyay weyneeya waxa ka fakar dhaashay shishay ka fakara ha ku meereysanina meelo hoose aad baan idin salaamayaa waa tan warqadii loo diray aan idin akhriyo warqaddu af carabi iyo af ingiriis bay noogu qorantay af soomaali ururka midnimo baa la dhahaa waxaana qoray waxay ka socotaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxayna ku socotaa ere oromada ku dhaqan gayiga Soomaaliya ujeeddu digniin inaad ka baxdaan dhulkeena waxa anagu nahay wasiirada difaaca dalka waa sida anagu warqada aynu ku daabacnay ama aynu ugu dhiibnay waana kuwaas sawiradooda iyaga loo dhiibayo waxaan ogeysiis digniineed u direynaa dhammaan dadka ajaanibta ah gaar ahaan oromada ku nool ama ku dhaqan ama ku sugan deegaanada Soomaalida magaalo kasta iyo gobol kasta inay isaga baxaan sida ugu degdega badan waqtigan inta u dhaxeysa laga bilaabo 12-ka January 2024 ilaa 7-ka bisha January 2024 waa bil bay haystaan maalin sabti ah waqtiga intaas u dhaxay hadaad kaga baxdaan naftiina maalkiina awlaadina intaba way badbaadaysa waa fariintii ugu darnayd aan dirno laakiin haddii aad dhaga adeegtaan waad ka bixi weydaan waxaa naga ballan ah inaad la kulmi doontaan ciqaab iyo khasaare nafeed iyo mid maalba waxaad arki doontaan dhalinyaro araysan waxaad arki doontaan muwaadiniin xaliiqsan tiradooduna malaayiin tahay sababtan warqadda u qornay waa sunnadii rasuulka si cadowgaaga u digtid waad u sheegtid inaad u soo socotid wabillahi tawfiiq ma maamul goboleed baa ku qoran ma jifi baa ku qoran ma reer baa ku qoran
جيجا الصوماليات حتى waxa ku jira dawlad deegaanka Soomaaliya iyo Itoobiya inagoo og inaysan suurtagal ahayn oo ay haystaan haddana cadawgayaga fariinta waan gaarsiinay waana sunni nabiga naxay salaatu wasalaam balala eega waxa ka taagan baar dheere iyo gado dhulki gado gobolka gado ee xuduudka ila eega waxa ka taagan Soomaaliyeey oromada halalaayo waxaad ku laysan waad haysataane oromada madax hala jibiyo kuwa xitaa islaamka ah oo diinta xitaa nagu jira oo oromada ah oo masajidani ugu tukanaya laaya waxaan rabaa inaan meeshaan inaan maanta inaan fariin ugu jeediyo rabaa maanta shacabka reer gedo gaar ahaan balad xaawo doolow iyo meesha la yiraahdo luuq waxa la wareegay oromo war maanta ood ogtihiin dalka xaaladda ka jirta in oromo ay guriyihiina la wareegaan oo oromo ay qabsadaan oo wixii timo jaraya iyo wixii maqaaxi ka shaqeynaya iyo wixii guriyo dhisaya iyo wixii ma taqaana ganacsi ma taqaana wareejinaya iyo wixii ma taqaana ee shaqo qabanaya oo dhan ee gobolka maanta uu oromo yahay war arintaas waxay noo tahay dhaawac weyn war reer gedo hurdada ka kaca Soomaalida kala lamid ma tihiin waxaad degan tihiin xuduud maadaama xuduuda degan tihiin waxaad ku qasban tihiin inaad amnigiina iyo dhulkiina inaad ilaashataan balad xaawo waxaan ognahay maanta in oromo inay ka furatay kalaabiyo waxaan ognahay balad xaw maanta inay ka furantahay kalaabiyo waxaan ognahay meesha liya tuulo amiin malkaariyey gaawido dhammaan tuulooyinka ku hareeraysan magaalada oo dhan waxaan ognahay in oromada inay kalaabiyo ka furatay oo dhalinyarada deegaankana habeenkii ay kalaabiyadaas ma taqaanay u shaqo tagaan war maanta in oromo deegaanka ay qabsato oo deegaankii maanta oromo ay kalaabiyo ka furato oo ganacsiga ay la wareegto oo maanta oromadii laga soo barakiciyay meesha la yiraahdo Mandheera ay ku soo qaxday balad xaawo oo magaaladii maanta dadkii deegaanka ee deganaa ay qarka u saarayeen in oromadii ay ka badato arintaas mustaqbalka ay saameyn ku yeelanaysa war hurdada ka kaca war iska saaran oromada iska saara war reer gedo oromada iska saara war xuduud baa degan yihiin dadka labid ma tihiin war waxaad ogtihiin labadii bilood ee la soo dhaafay Mandheera in laga soo ceyriyaad ogtihiin nimanka oromada ah waxaad ogtihiin in laga soo saaray Mandheera oo Kenya ay soo faarujiyeen meeshii la rabay inay waddankooda ku noqdaan oo suufka ay ka gudbaan waxay dib ugu soo noqdeen balad xaawo adinkiina waa daawanaysaan guriyooyinka ka shaqeynayaan waxa waa maqaayidii oo dhan bay joogaan timajaryaashi meel walba ganacsi la wareejinayay dukaamadii guriyihii la dhisayay wixii oo dhan waa iyaga guriyihii magaalada kala barna ayagaaba kiraysto dagayba war waxaas ma wax la aqbali karaa ma mar xeera iyo fandhaal ay kala dhaceen yaad rabtaa inaad hurdada ka kacdaan war oromada iska saara oo intay adinkayda ka gudubtay waxay u gudubtay garbaharay iyo buurdhow ay u gudubtay balad xaawo iyo doolow iyo luuq gacanba kuma jiraanba war dadka iska saara oo hadday baxa diideen laaya baabasha madaxjigiisa lagu laayay saddexa loo dilo ayagaa cararay haddii 20 ama 100 laga dilo hal qof kuma joogay waa qaxayaan war oromada laayo oo ka saara gobolka oromada hal laayo waxaad ku laysan waad haysataane oromada madax hal jibiyo kuwa xitaa islaamka ah oo diinta xitaa nagu jira oo oromada ah oo masajidani ugu tukanaya laayo sababtoo ah waxaan ognahay in badan oo ayaga kamid ah waa jawaasiis garkaasay ku deysanayaan sunnada masajidku kaaga horeeyaan waxa uu ay haddana si ku barakicin lahayn bay ka shaqeynayaan waxa la rabaa maanta marka arintaas in loo foojignaado dalka waad ogtiin maanta xaalad degdeg inuu ku jiro waad ogtiin in badii la soo qabsaday loo yacada dadka ugu horreeya marka la barakicinayo oo ma yartin barakicsana waa anaga anaga marka waxa la rabaa inaan gacan bir aynaan ku qaban Itoobiyaanka ciidamada Itoobiyaanka ee hadda jooga gobolka maan dhaydi ku joogan qaramada midoobay ma taqaana ka haysan saxiix ka baxa hadii la dhaha waxa waay waa baxayaan adduunka ma jira ma taqaana wadan ku xad gudbi kara laakiin system dadban yaa ma taqaana leen ku qabsaday waxaa leen ku soo fasaxay 100 jawaasiis ah oo askar oo dharcad ah iyo 100 ma taqaana dumar ah oo xanuunada fayraska AIDS-ka qaba iyo 100 ma taqaana kale oo dhalinyaro ah oo tababaran laakiin leeyahay waa murqmaal iyo waa timajarayaal magaaladii oo dhan waa camiranta meel walba saasi waa camiranta war dadka iska saara ma qahaystaan maamul gobol ma lihiin maamul degmo ma lihiin ee lafihiina u tashada iska saara baxna kaagama baxayaane laaya oo ma taqaana laba u dir madaxa jibiya ayaga baxaye war hurdada ka kaca maanta
wadanka heerku maray maanta wad ogtiine mase marka la idin qabsado oo dhulkiina lala wareega ay hurdada ka kici doontaan